hay'adda khayriga ee gurmad Soomaali Relief oo ka dhisan waddanka Australia isla markaasina ka dirsan hay'adaha khayriga ee tabaruucadka u fidiya dadka tabaleysan ayaa waxay deeq raashin oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo sidoo kale timir oo loogu talagalay 100 qoys ee gaarsiin deegaanka Oobsiyo oo ka tirsan deegaanada hoosimada gobolka Dadmareeda. Deegaanka Oobsiyo ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay sida daran u saameysay afada abaarta baahsaneed ee ka dhacday dalka. Deeqdani hay'adda khayriga ay ugu soo gurmatay dadkan ay abaartu saameysay waxa deegaankaasi gaarsiiyay Sheikh Saleban Ibrahim Cabdi Tartiibi oo ka mid ah culimada gobolka Tugdheer isla markaasna loo soo wakiishay deeqdan raashinkaahi. Ugu horreynta waxa goobtaasi raashinka lagu qaybinayay ka hadlay hadallo faahfaahsan ee ka soo jeediyay Sheikh Saleban Ibrahim Cabdi Tartiibi oo loo soo wakiishay deeqdani. Waxaanu yidhi waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Oobsiyo oo ka tirsan gobolka Dadmareed, halkaasaanu soo gaadhsiinay caawimo gaadhaysa 100 qoys. Waxaana ku soo tabarucay oo dadka soo gaadhsiiyay magaranaysa tabarucaadka soo gaadhsiiyay walaaladooda muslimiinta ee jooga magaranaysa Australia jooga hay'ad ah hay'ad magaceeda la yidhaahdo Gurmad Somali Relief. Marka waxa weeye walaaladooda markay arkeen dhibaatada iyo abaarta ee dadka asiibtay ku soo tabarucayeen raashinka gaadhay ilaa 100 qoys. Marka anaguna ino soo gaadheen siiyeen anaguna waan soo gaadhsiinay. Waxaan halkan nagaga gudoomay qodobada deegaanka iyo dadkii shacabiga aan u keenay. Sidaa awgeed waxaan markaa ugu duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen Ilaahay inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, maalka la inuu barakeeyo dadka muslimiinta ba neeb guriso naxariishadooda isjacaylkooda isku soo dumisooda waa sidii waslad qura. Hadii mid dhibaato jirkaaga wasada ka mid ah caawa ku xanuuntay inta kale dhan baa wooyey safartaas oo day ku xanuuntay jeeyo waaxdo dhan baa ku xanuunaysa macnaheedu xubin ka mid ah jirkaaga haday xanuunsato sida aan jirka inta kale dhamin xumada aan uga gamaynin ayaa dadka muslimiinta nooca isu yihiin ba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay dadka walaaladeena ee muxsiniinta ee soo samafalay intaa ku soo deeqay sadaqada ku soo bixiyey Ilaahay waxaan ka baryaynaa risqa Allah ugu waasiciyo Ilaahay subxaana wa tacaala kii muraad le muraadkiisa san Allah ugu wanaajiyo Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkay ka soo saareen wax ka khayr been Allah ugu bedelo. Baahiduna way sii badantay walaalayaal. Waxa kalaan idinku baraarujinaynaa raggiina muxsiniinta ee soo bixiyey waxa weeye inay soo kordhisaan waayo dadka dhibaatay abaar ba asiibtay geesta kale qaar ka mid ah dadkani deegaankaasi la gaarsiiyey deeqdaasi ay waxay u mahad celiyeen Allah subxaana wa tacaala iyo sidoo kale hay'adda khayriga ee Gurmad Somali Relief oo ka dhisan waddanka Australia. Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Marka xigta dadkan ugu soo deeqay cuntada halka Oobsiyo nagu soo gaadhay nagu soo deeqay waanu ducaynaynaa wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo anaguna waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan. Dadkii nagu soo dhiibeenay wayna soo gaarsiiyeen si wacan oo nadaab leh oo qaabaysan way nagu soo gaadheen. Waanu ka gudoomanay waanu ka haynaa Ibrahim Abdi raashin 100 qoys dhan ayuu noo waa saliid waa timir waa bariis waa daqiiq waa sonkor waa shan item. Alxamdulillaah waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda ummadda Soomaalida Australia nooga soo dhiibtay Australia joogta ee muslimka ah ee nooga soo gurmatay un walaalahooda abaarta ku dhacday. Ilaahay wax khayr laha siiyo wax khayr laalaas wixii ay noo keenay wayna soo gaareen. Waxaan raashinka noo keenay oo sidey Saleban Ibrahim Cabdi Tartiibi aad buu ugu mahadsan yahay wadaadkaa Ilaahay ka jisaay siiyo isaga iyo intii soo qalqaalisay intii soo abaabushayba Ilaahay ka jisaay mariyo hay'adda soo dirtay kuwa soo qaaday kuwana soo gaadhsiiyey aad baa u mahadsan aad baa Ilaahay loogu mahadnaqay waanaan u baahan wixii naloo soo kordhiyo ee naloogu soo kordhiyo Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Isku soo xoriyo deeqdan la gaarsiiyey dadkan danyarta ee deegaanka Oobsiyo ayaa wax weyn ka tari doonta baahidooda. Waa Khalid Bakayle, Fogaanta Xorta Star TV, Burco.